أكبر الله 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 أكبر looga tukaday degmada Ceelafoyn ee gobolka Sanaag waxana arag maqal mudan afka Ceelafoyn oo isku meel ku tukanaya iyadoo labadii ciid ee u dambeeyay ay ku kala tukadeen laba meelood oo kala duwan waxana munaasabada ciid laxaa halkaas ku kala tukaday shacabka reer Ceelafoyn boqorro Salaadeen Uqaal iyo waliba xubnihii golaha guurtida ee halkaas ka waday dib u heshiisiinta waxana Salaadintan iyo waliba boqorradani dadweynaha Ceelafoyn ku booriyeen inay ilaaliyaan nabadna saamaxaan waxana ay dhahaan حكمت خطبتهنا وحوية ومدى وحا مهم كحلقة كوغة إلا قارسيوية وحامانت وقبهم ساني وحوية إن وحكتابنه وضحيضة ما دام إنه عيدتو كني إيا النبضة وآي إنه مركا أقنهاي لباتوين إنه كدعان إريدينن كودا إيادرد سيريه استليها داتهين dibaatada dhexdiina ka dhacday ee fooshaxu ee riixin qoyska ee liiga islaamka lagu daadiyay waxaan qabaa sida soomaalida u caadada ah inaan ka wada qayb qaadateen ilaa yimid ilaahay u xaristeen wayaani maanta waxaan u joognaa 10kii cishe ee ayaamaha ilaahay ugu khayr badnaa ee ilaahayna quraankiisa ku xusay rasuulku xadiiska saxiixa ah inuu u sheegay amal la qabto 10kii ilaahay ugu jecel yahay maalintii ugu dambeysay oo ciida ayaan u joognaa war walaalayaal waxaan idin leeyahay ilaahay dambi dhaaf weydiista oo mawsimka ka faa'iidaysta oo wixii xumaayaa soo samayseen sidaa sheekhu sheegayay ka toobad keena ilaahay maanta waa idinka dambi dhaafayahay ilaahay soonka iyo salaada iyo cibaadada haynaga aqbaro walaalayaal ummadda islaamka ahi haddii ay qalbiga wax isugu hayaan labada qof camalkooda lama aqbalo khamiista iyo isniinta sida nebigu noo sheegay khamiista iyo isniinta ayaa dadka muslimiinta amaashooda la qaadaa oo ilaahay loo bandhigaa subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhaahdaa laba dhexdooda dhibaato taallo oo cadaawad iyo xumaan isu haya labada camalkooda lama rafiyo waxaa leedaa labadaa dib u dhiga xataa yastalixaa intay ka soo heshiinayaan waa laba qof bal ka waran laba qabiil bal ka waran laba ummadood waxaan dhammaan guud ahaan dadweynaha halkan isugu yimi ee reer Ceelafoyn iyo intayada socotada ee ugu soo gurmatay shaqaaqadii iyo dhibaatooyinkii halkan ka dhacay waxaan marka hore reer Ceelafoyn ka codsanayaa awalan culimada dhamaysay wixii dawacdi iyo waana ahaa in inta halkan joogtaa horto ay ku dhawaaqdo inay iswada saamaxday ma iswada saamaxday ma iswada saamaxdeen intay naga maqanna inaynu gaarsiinna laynaga rabaa haddii aan la samrin waxba ma hagaagana ilaahay samir inuu ina siiyo samir iyo ilaahay wixii dhaka ina ka dhintay ilaahay ina ka siiyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa cirka madarka ee qaba ilaahay ina ka siiyo ilaahay inuu raxmaadkeena furo ilaahay adduunyada weyn ka yaraatay intaynu haysano ilaahay inoo barakeeyo ilaahay risaaqadiisa haynoo buro allah haynoo furo dembigana allah dhaaf ilaahay waxaan ka baryaynaa ergooyinkan meelaha fog inuu ka yimina ilaahay jazaa inuu ka siiyo hadday guurti tahay hadday salaadiin tahay iyo hadday odayaal tahay ilaahay camalkaa wanaagsan ay reerahoodii maanta kaga maqan yihiin inay kula ciideen caruurahoodii ilaahay inuu siiyo khayrkiisa ilaahay siiyo reer Ceelafoyn iyo nawaaxigeeda dadka jooga ee maanta lala hadlayo waxa weeye waxaynala hadlay dadkii reer Soomaaliland oo inoo soo gurmaday oo firfirtoodii ay tahay oo waxgaradkoodii ay tahay oo kuwii telefishanadeena kala hadlaya ay tahay masiibada qudhee maanta Soomaaliland taagan waxay noqotay dagaalka ka socda halka kan Sidiiq Maxamed Aaraan muqaalbahaya caalamiga Saab TV Ceelafoyn.